ku dhawaad 46 qof oo maxaabiista oo dhawaan madaxweynaha dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland uu fidiyay cafis ayaa waxaa maanta laga sii daayay xabsiga nabadsugida ee dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo iyadoona maxaabiistan ee muddooyin kala duwan ay ku xirnaayeen xabsiga nabadsugida ee Fiad inta aan maxaabiista la sii deyn kor ayaa waxaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay taliyaha laanta dambi baarista Colonel Ahmed Muuse oo sheegay in maxaabiistan ay dhammaantood ahaayeen Al-Shabaab maanta waxaanu ka sii deynay xabsiga nabadsugida Jubbaland maxaabiistaas muddooyin kala duwan ayay xirnaayeen dhammaantoodna waxay ka tirsanaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab kiisaskooduna wuxuu isugu jiray mid qiraal ah iyo mid markhaati leh sida ay ayaguba hadda sheegayeen haddana diyaar waxay u yihiin markaanu baariso iyo dabagalo iyo waxyaabo tiro badan oo investigationka maaragtay baariso ay leedahay aanu dhex galay in nimankaasi ay yihiin luqadda ingiriiska waxa lagu yiraahdo low risk inay yihiin macnaha khatar fudud inay yihiin intii khatarta cusleydahayd waanu ka reebnay qoladaani marka waxay u baahan tahay hadda keliya in maarag intaas kadib ayaa waxaa iyagana dhankooda shucuurtooda ka hadlay qaar ka mid ah maxaabiistii maanta laga sii daayay xabsiga nabadsugida ee Fiad had baan ugu faraxsanahay muddan soo xidhnaa sida layla dhaqmo si wanaagsan oo akhlaaqiga wanaag ku jira layla dhaqmay muddan xabsi ku soo jiray xafiiska madaxweynaha ee noo fidiyay in aad baan ugu faraxsanahay waxaan aad u soo dhaweynayaa maarkaysa maanta fasax uu noo fidiyay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe waxaan leeyahay madaxweyne aad baad u maasan tahay waan soo dhaweynaynaa fasaxa iyo xafiiska noo fidisay waxaanu ahayn ururka argagixisada ee nabadiidka ugus ee maarkaysa shacabkoodii iyo dadkoodii inay harsan diiday alxamdulillaah hadda maanta aad baan u faraxsanahay maarkaysa farxaddeena mid la soo koobi kara ma ahan aad iyo aad baan u faraxsanahay madaxweyne jiro joog cadowgaaga hoos adiga kor jira leedahay axmedow aad baad u maasan tahay mid kale haddaan ka hadlo xagga xaaladda oo maarkaysa ay ciidamada ayna laqmeen aad iyo aad ba maarkaysa loo laqmay maasha allah dowladdana waxaan leeyahay tii waarta ee annaguna aan ku nasanaa ee allah ka dhigo insha allah biidnillaah qeyr badan baana rajaynaynaa iyadeenana maanta farxad badan ba minaha ay dareemaysaa madaxweynahan uu ku mahadsan yahay cafiiska inuu cafiyey markeen hore anagoo Al-Shabaab ahayn oo nala soo qabtay muddo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano waxa dad xirnaa soo dhexyaalno marka alxamdulillah maanta ilaah baa ku mahadsan madaxweynaha ku mahadsan sigaar aaneed iyo raggii micnaha shaqeynayay ee askarta ee nala joogay ee na maamulayay ee na wanaajinayay ee xanuunkeena iyo waxba dareenkeena ka warqabay alxamdulillah waan leh maxamed geel xasan telefishinka caalamiga star magaalada Kismaayo